waxaan doonayaa halkan waxaan doonayaa halkan aan ka sheego kale waan sheegayaa way wada joogaan eray qura ayaan u sheegayaa oo halkan ku habboon oo munaasibad ah ayaan u sheegayaa mar haddii madaxweyne farmaajo ka soo horjeedo raalli ma laga yahay waxaa geesi taliyaa arrinkiisa toosaa markuu shacabku taakulo tabantaaba siiyee garbihiisa tuman yiin saadaadba waa kii yuhuudda u tallaabe talabiib ka degaye ilamaa tin iyo cidhib lagu teejay u baxee dadku waa tolkaagoo taa kama sheeye adna towdhahoobood tag hargayso oo duul adna towdhahoobood tag hargayso oo duul gabaydhiiga taabtiyo maasoo intiriyo deedna waxaad tidhaahdaa tollaay reer hargaysow burca iyo tob dheerey calankii aad taagteen tacabkii halumina adna towdhahoobood tag hargayso oo duul gabaydhiiga taabtiyo maasoo intiriyo deedna waxaad tidhaahdaa tollaay reer hargaysow burca iyo tag dheerey calankii aad turuqdeen tacabkii halumina aniguna ma tegaye ama tiirka igu xidha ama taashka isula